marka uu horeeyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee salaan ka badi inta aynaan gelin munaasabada inuu soo nimi faafahinteeda iyo falanqeynteeda waxaan rabaa marka hore inaan aayadaha quraanka uu ino ku furo sheekh abdulwali muumin wali tafadhal sheekh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وعندنا يا رأينا قدر صدق أنا ويدد أفقودك وهلا إن شاء الله تعالى والله يا القرالك ومهم يا ما أنت بوقع هلك أسوني بوقع أقوين إله سبحانه وتعالى يا قري أو وابوغا لوح المحفوظ كالليناد وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم بإلهي سبحانه وتعالى وحول بوحي كقريهم بوغاس إلهي سبحانه وتعالى إله علم كقري لعلي الله صريح حكيم حكمتنا ويكون لها أنت سيدا كرى إلهي سبحانه وتعالى وحقول نارتي سيدا دوكتهين نون والقلم وما يسطرون قلنك يا إلهي كل أرض سبحانه وتعالى وحلو قرأ إيه وما يسطرون وحا يصدرين يان ويقرين سيدوك اللي واحد أكتهين ملائك باقفك مسلمك والله الشيء وأركان الإسلام أركان الإيمان كاللحلة الإيمان بالملائكة باكمنا ملائك تاس وحي قريسا واحد بين هذا والسمعين هاي فكرة دي أبوان هذا الفالي الدنيا فالغي وحيد عي tani way fac weyn tahay wayna fiiro dheer tahay waxaan caawa fagaaraha u joognaa buugga la magacbaxay xusuustii habeenkii madoobaa waxaan maleeyaa falanqeyntiisa dad gaar ah iska leh waxaan rabaa inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo si uu u falanqeeyo inoogu qaadaa dhigo ujeeddada buuggan iyo aragta laga leeyahay muxiyiddiin xuseen ciid itoor muxiyiddiin qoraaga weyn qoraa muxiyiddiin baan u dhimayaa asliha dhammaan akhyaarta rag iyo dumarba kasoo qayb galay bandhigga buugga xasuusta habeenkii madoobayd waa idin soo dhaweynaynaa si gacmo furan leh waxaan rabaa maadaama buugga qorahiisii aan ahay inaan wax idinka bidhaamiyo buugga hadda aan soo bandhigayno waa dhacdo weeye xanuun leh waxyaabihii dhaco soomaaliya masiibad ahay oo ka dhacay mid ka mida weeye waa mid haddii aan loo helin in la kaydiyo la qoro la xuso ay dhacayso in badan oo ka mid a inay soo noqnoqonayso marka laba waxbaa muhiimaddu tahay marka wax la qorahayo weliba taariikhda marka la qorahayo taariikhda iyo dhacdooyinka la xuso waxay mustaqbalka dambe ayay waxay u tahay mid saameyn ku yeelanaysa waxaa la xusay in laga leexdo ama dhacdadaas iyo sifahay ku timid inaan dib loogu laaban tan labaadna waxay u tahay in la xuso dhacdooyinka noocaas ah weliba dhacdadan dad badan oo waxtar ah oo soomaaliyeed hooyo aabe caruur aqoonyahan culumo nooc walba leh bay saameysay guryo badan bay saameysay weliba markii aad buugga iyo sheekadiisa dhex gashid casharo badan baa ku jira oo annagu badanaa taariikhda ma xusno mana tixraacno mana fiirino laakiin marka aad hoos usii fiirisid darsiyo badan baa mustaqbalka
waxtar u ah in badan oo naga mid ah ama jiilasha dambe ba buuga ka dhaxleysa qisada buuga qofkii ay ku dhacday baa nala joogo goobta jinow aynab axmed way ayno soo galeysa hadalkana qayb ay ku leedahay waxaan aad ugu aan ilaahay ugu mahadinayaa inaan isbaranay habeen ay soo wacday qisada qabsatayna ay iiga sheekaysay runtiina ay dareen ugu reebtay waxaan maqlay taasaa sababtay inaan iraahdo diyaar baan u ahay inaan wax ka qorabo dhacdadan waayo marka ila hadlaysay ama ayadu dareenkeedu uu waday waxaysan la socon marka ay ila hadlayso in dadka ay saameynta ku yeelatay dhacdadaas aan ka mid ahaabaysan la socon laakiin marka ayada wax gubahayay baa waday waayo haddaad buugga aad akhrisaan baad ka baad dareemi doontaan teedii markay ka hadashay anna awalbayba laba gabdhood aan walaalanahay baa ku dhintay oo dad aqoonyahan ahaa baa ku dhintay doonta shilkeeda ka mid ahaa dad kaloo ehel ahaan oo badan baa ku jiray marka ayadu maysan ogeyn marka ay la hadlayso inaan ka mid ahay isla dadka ay ayadu matalaysa marka kadib markaan buugga bilaabay aan qoray dad badan aan la sheekaysay mid walba wuxuu yiraahdaa rag ka mid a doonta baan ka mid ahaa raggii aan la kulmay oo yiri maxuudin waxaad ka sheekeynaysa ma taqaanaa ka mid baan ahaa moogta marka waxaan ogaaday saameyn ka weyn tan markii hore filayay aan ayada dhinaceeda ka arkay inay buuggu leeyahay dhacdadu leedahay kadib markii aan bilownay inaan qornana waxyaaba taariikhiyan aad noogu muhiima casharana ah baa ku jira mustaqbalkana wax weyn naga siinaya qisooyinka aan ugu jeclahay si guud baan u dulmarayaa waxaa ka mid a awoodda ilaahay baa buugga ku jidha sida uu qofku rabana u badbaadinayo qofku uu kalena u saameynayso buugga waxaa ku jira hooyo jinow gabdhaheeda mid ka mid ah oo baddu liqayso baddu marka ay liqdo qof walba markuu biyaha waan la soconnaa qofku waa degahayaa marka hore aan dabaal iyo waxba aqoon markuu dego kadib biyuhu qaadanayaa wuu cuslaanayaa salka u fariisanayaa ilaa aad naftu qofka ka baxdana hoos buu joogayaa naftu markay dayso qofku kor buu imaanayaa gabadha yarka marka sifooyinka aan mucjisooyinka aan ku arkay sheekada intaan qorahayo wey laakiin intaasoo kale oo lamid ah bay leedahay weliba dadkii ka mid ahaa ay kaaga sheekeynayaan gabadhaa marka ay dhimato marka ay degto salka markay degto hooyo soomaaliyeed oo ka hor ayada biyuhu liqay oo salka taallay dusha ka fuulaysa dusha ay ka fuushay hooyada marka ay fuushayba naftiibaa ka baxday hooyadiibaa soo qaadanaysa marka gabadhii hooyadaa dhimatay baa gabadhan waxay u noqonaysaa badbaado soomaad arag sagaal saac kadib gabadha oo suufsan bay la wareegaysaa sidaa sidii qof saxiimad ama doon la saaray ma garanaysa waa berigii baana la helayaa gabadha hooyadaa la isleeyahay qabta mase waxbaa ka dhacay markii laga dabato gabadhan gabadhu waaba naf baa ku jidha marka awoodda ilaahay iyo siday gaarsiisan tahay markuu rabo naf inuu badbaadsho mid dhimatay buu u sababahayaa inay wax badbaadiso waa mid dhimatay hadda oo aad isleedahay qof dhintay waxna ma qaban karo waxna ma samayn karo marka dhacdooyinkii la yaab kale aan intaan qorahayay buugga aan ka dhexlay bay ahayd buuggu sidiisuba dhacdooyinkaasoo kale marka la xuso maxaa casharo oo ma ahan inaan caawa halkan aan uga hadalno keliya laakiin waxa weeye inaan wax ka qaadano maxay raadoo yeelanaysaa maxay sidaan u dhacday maxaysan berri inay timaada aysan wixii aysan soo laaban ay tahay dhibta ay marayso waxyaabaha aan kaloo aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah oo aan ka bartay buugga waxa weeye hooyada soomaaliyeed iyo sida
دادالك يا كرتيدا أي موتشون أي سسي أي عروتو أو بدبادسو أو كوريسو كاسي وحوها قرا محيدين حسين إذا يوها أو مركاسي فلغينا أي قصد وحي كدعضي دلكي صوماليا أي كدعضي دونت وحي هي دونت اللوية قانو الحمراء سنة كوحا أكون يسغال بغول يكو يسغاشن كي إن وحي يبدو وكدغاجي إن وحن روا مركان قرا سريح إن أوديبو محمد إيسا تورنجي قرا إيو قلن كان قرشي وين بغدا حيا المرينيا xoga yaro taariikhan Soomaali ka qoray laakiin ma aheyn taariikhda taariikh dhow ma aheyn afartan iyo koodi markii ingiriisku yimid ilaa 69kii intay askartu qaban dalka xukunkiisa yaan wax ka qoray 30 sano isku dhawaad afartan iyo koodi markii dagaalkii dhamaaday ingiriisku yimid ilaa 69kii markii askartu ay xukunka qabsatay yaan xooga ka qoray buugga af ingiriisku ku qoran yahay hadda aan soo dego sheekadan dhacday sheeka lagu farxa maaha wali buugga maan akhrin la waxa ka garanaysa laakiin waxa dhacay iyay ka hadlaysaa oo qoftii goobjoog u ahayd ay ka sheekaynayso laakiin foolxumada ama naxdinta sheekadaasu leedahay naga reebi mayso inaan runta ogaano ama wixii dhacay aan ogaano oo weliba aan ka ogaano qof iyadoo goobjoog u ahayd oo dhibaatadaasu ay qabatay in persona qof ahaan cabdisamed saaxiibkay wuxuu ilahaa doontaas shan ama lix qofood ee isaga qaraabo hoose yihiin oo islaan waayeelo ay ku jirtay oo hooyadiis uga aadan laakiin ka fakatay iyaduna ay ku jireen marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan in la ogaado annaga soomaalidu waxaan ku xunnahay ma qorno waa uun laga sheekeeyaa markaasa sheekooyinkii meelo badan galaan oo la buunbuuniyaa ama la yareeyaa ama waxaad ogeyn laga saara laga soo saara doontaas dhibaatadii ka dhacday meelo badanay ka dhaceen oo waxay ka dhaceen berriga waxaan rabi lahay qof jooga la rabi lahay qof joogay berriga waxay ka dhacay oo dhibaato ah iyo dadka waxay ku dhacay qof isaguna sidii jiina oo kale nool oo nooga sheekay karana inay maxudiin ama cidi kaleo wax qoraysana ay uga qoraan si dalka taariikhdiisa iyo dhibaatadii la soo maray ay qoran yihiin dadkan yurubka hadda aan la joogno iyagiiyo jarmalku si xuna isu galeen iyo ruushku iyo kulli kulli waa wada qoran yihiin inagu marka inaan ka shexno ma aha waa in la qoro oo qofkii joogay berriga dhulka intii la joogay badda aan la tegin wixii dhacayna la sheego oo muxidiin iyo qoraalayaal la mid ah loo sheego taasaan ku tali lahay anigu waana ku faraxsanahay waxaan rabaa inaan u dhiibo doctor sultan maxamed sultan ibraahim alla subhanahu wa ta'ala maaska noo kulmiyay munaasabadan hidahasan ama qiimaha leh oo ay kulmisay dad badan oo aan dareemayo inay aad u daneynayaan qoraalka iyo akhriska intaa ka bacdi waxa weeye beri anigoo macalin ah dugsal macalinka baa nin isu dhisha baa maalin wuxuu yidhi ma soo diyaarina maadada diinta u dhig ardayda dugsale ardaydu marka ilaa 7 qof ahaayeen saddexa muslim tuufka iyo caynkaas ah soomaali kuma jirin marka waxaan idii anigu diin ma dhigo diinta islaamka aan aqaan laakiin ta kuwa kale xoog kama aqaano xoog garan weeye wuxuu yidhi islaamka ugu waran waa nin u bartay diimaha isagoo shaqo ahaan laakiin dee aan caqiida ahaan u baran waa nin isu dhisho ah adigu ardaydii baan u dhigay arkaanta iyo imaamka iyo qaabka loo tukadayo hadhow wuxuu yidhi qur-aanka ma xafisan tahay saanin maya laakiin waxaan filayaa inaan tafsiirka aad leegu aan dhigtayo aan wax ka garanayo marka wuxuu yidhi aayadda qur-aanka waa nin diinta wax ka fahmsan aayadda qur-aanka usa ma garanaysaan haa magaceed waxaana waxaa leedahay calaq ama iqra ninba siu yaqaan maxay ka sheekeynaysaa waxay ka sheekeynaysaa in dadka la amray inay wax qoraan ama akhriyaan markaasuu arrinku wuxuu igu yidhi oo niyo diintiina waa qoraal iyo akhris ku dhisane haddoo fiirsada maanta la joogo waxa la yahay dadka muslimiinta waa kuwa akhrisa yar uguna qoraalka yar
taa waxaan ka wadaa inuu naamada ilaahay sheegay laakiin ay arintaas muuqato inta ka dib hadaan ka gudbo waxaan filayaa 16 sano ku soo jira qoraalka gabadhi saddexaad weeye oo aan buugeeda ka qayb galo waxaan ficnaan lahayd inay ragga ka dhula sano xagga qoraalka jirow runtii buugga buuggani buugteenu Soomaaliga lagu qoray waxay ku bilaabatay sheekooyin fictionless ama abuur jacayl aan sax ahayn sheekooyinkii diin baa dawaca cunay diin baa carab ka xaday maaragtay dawaco dawaca ka xaday sheekacankaas way ka gudubtay waxay gaartay qaab akadeemiga taariikho iyo in laga sheego scientific iyo dhacdooyin ama sooyaal anigu buuggan waxaan ka qoray Soomaaliga iyo sooyaalkiisa waxa la yiraahdaa ninka Soomaaliga qoraalkiisa ugu badiyay ee jaacad akadeemiyada ku qaatay way jiraan Soomaaliyeed ku qaatay laakiin waxa la oran jiray Andrew Wisk Dr. Guush baa loo yaqaan qoraaladu waa yaqaan Ingiriis halkan ku dhintay marka waxa ogaanaysaa innaga afkeeni inayna danayn laakiin dadka danayeen taa waxa way guubaabo waxa kale guubaabinaya hablaha aadan u faxsan hadii aynu hadda isu tirsano labiyo dhadig dhadiga badan waa guul aan jeclayn inay gabdhuhu gaareen maadaama iyagu aad meesha u badan yihiin qoraalka maanta la fadhiyo inkastoo ficiladu ku jiro laakiin way raaxay dadan gabadhaas qisada dhabta qofkii ay ku dhacday ayaa inala jooga oo buugana soo qoray sidii loo sheegay waxaan rabaa inaan codsadiyaha qadar yar u dhiibo jinow aynab axmed kusulow bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa faaduma aynab axmed faaduma jinow jinow aynab axmedna waa la yiraahdaa magacaygaas haddii dad badan baa jinow ay igu yeeray way halkaas ka akhristeen alxamdulillaah labada waa leeyahay aad baa u mahadsan tihiin mudane iyo marwooyin dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa anigu hadal badan meeshaan uma soo istaagin bas ma haddaas keliya iyo arintaad ila abaabusheen iyo buugaas aad ila dahfuraysaan caaway ayaan mataqaanay idinka mahadcelinayaa tix yar oo aan halka idinka sheegayo geeraara bisinka iyo magaca eebe waa hadal bilowgiisa salaam baa xad weyn baan idiin soo bandhigayaa barigu dhulkeenii burburay oo belona saameysay dadkeenii baroonka isla dhacay belal ku qiiqayay nimba baalu cararkii aniga buunka igu yeeray barqa xamarka cararkii naf iyo ubad badbaadsiintii ilaa iyo beled kismaayood bahdaydii u cararkaygii iyo badihii aan jeexay iyo mawjadihii baahay badweyntii mugdiga lagu haftiyo ba'aydii yeeraysay baqdintii iyo baaxadagaygii baala dhugadkaygii ubadkii biyaha lagu ridiyo ubadkii biyaha lagu ridiyo dhagabarjoogeygii dib hadaan bidhaansado qalbigu way balbalayay naftan bixisadeedii iimaan waa ay badbaadaye badnigeyga taariikhahaas waaye badan buuxay buugaan ka qoray baan markaan soo bandhigayay ka bogto akhriya caaway baan soo bandhigayay baytka xiga dadkii naga baxo mautku naga boobay allahayow adaa boqoraho aan ku barinaaye beerihii jannaad inay degaan ugu bishaareeyo ka badbaadi eebow cadaab baaqi waa tahay baytka xiga dadkii soo baxaan baafinahayay kuwii soo badbaadaan rabaa inaan bariidshaaye xamdiga inaan u badiyaan rabaa boqorkii weynaaye waddankoo barwaaqooba oo baasku naga guuro barrigii iyo baddeenno ammaan buuxa lagu joogo boqorkan ka barinay dad iyo hubadiya aaminta aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin waa yahay waxaan rabaa inaan u dhiibo markaan codsadiyaha Dr. Axmed Faarax Yare oo goobta ku sugan aad baa u mahadsan tihiin qoraalku waa inoo soo kordhaya sidaad muuqata haddiiba gabdhihii ka barteen caawa raggii gabdhuhu inay qoraalada ka qayb galaan waa wax wanaagsan haddii aan dib u miraxsado buugga anu ma akhriyin runtii laakiin waxa igaga filan inta la sheegay sheekooyinkana waa la socday sheekooyin ka dhacay dalka waxa reer aan soomaaliya oo aan cibi kaga dhiban anigu gabar aan jeclaa runtii waagaan yaraa dhalinyarada ahaa waa ku dhimatay allahan waa ku dhimatay allaha u naxariisto nin aan adeer u ahayna
نين أنا رجال وهاي ودوانها كان كل دنتي ومحمود دار لورنجرو كورنا إلىها محمود دار ليه حبا كذا دنتي هاي مركا خير أيام ثابن مجفو إن مركا تاريخ يدرك كذا دنتي لحسه وح كوكل في وح أصلنا دبلوم رحصه سوماليون أنا دب شيء نقول نقول مدام إن وحا سوى كاري دعان ودفك اللي وكلفه إن بدل اللي قد انتو وحا أنو وحا نهي دفك عارد فضا عارد مارتي وقل نقول مركي لغشي كي قبل داي لغشي كي قبل دي كل مرتي ماشا ماي كبت دادي و إسلام ماشا كل مرتي سوفورتي يا أي بداري شي نح يعني بانو نحي يعني وشاك يابله شاك يابله إن بداري شيء قف لنتي وماشي كل لنتي إن أمر إلهي وكل بدادو وسلاس أنا وحنا له هاي وحنا محمها جعل هاي إن سلا رجع كلام شيئا إن تاريخه وحلاقة قره بعدو إن كي وحلاقة قره سويارك وحلاقة قره سي لوجب قاشانته إن أنا وحى سو كرده إن إن دولة نمرين يو سوامري نمرين إن أبد بعد إنه هذا كذب يا وحى على هاس مرك الله قرو أضط كأركان وحى هذه وجهة تمين دونان إن يكبد بعدين ومحوها وناج يو إن دولة نمرش مين هذا شرة إن أكو سلوية والسلام يا دمان أهل كخس وغيب قلي حفلة دان ده فرقة أو رنتي سوق شراء تاريخ يعقون إيو دعاه صحة رنتي أنا وحنا سيدا ولالك أحمد فارحيري وحنا رنتي كل شوك سنة قصة دي دعاه أو قفكة لنتي إلى هاي كسبة بادية قف نول أو معناها شو معجزوين كرباني جاب كم تهاي رنتي بوجان وبوج معنا له أنتي كيف فكرتي إيه أنتي غيب كقاعدة غرستي سا إيه ورورنتي سا وأكو أمانينا وحان سلاي هاي ومدى أنتي لما تينا وحبي ترينا وتاريخ ذاضي بي قرين inta noolna waxa weyn oo dad muslima haynu nahay waxay bareen wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo intii ku tagtay ilaahay ku talagalay iyo intii ka badbaado ilaahay ku talagalay inuu ka badbaadiyo ama dad ha heleen ama sidaas oo kale too nolol iska qoran ha ahaato waa uga mahadcelinaynaa dadkii hawshaas gaar ahaan Chino oo runtii sida uu sheegay professor Maxamed runtii waxaan maleynayaa kaliya ma aha dad badan ba raadin doona gabadha inay inta wareystaan taariikhdeeda maartu wax badan arintaas weydiiyaan walaw information badan ku yaala buugga oo nagu filan hadana Soomaalidu waxa way way jecel yihiin inay waxa ay helaan wax ka badan si ogaadaan waxaan rabaa inaan cusub u dhiibo Cabdi Axiis Arab رانتي آدیات بانو فرحسنا هی اینا کسوع قیب قاتو برنامه کن مانتی لغو سو بندی که یه بوقان رانتی نو وح اوبهان این لب بگادیو و قلن لق قاتو قسوین کی دعی اینا سومری ایدون سید او قرایاشو اهرو اشیعن ان لو اینگین صحی خلط با مرکه انیگو دبرها عیه هذلا دیگوری رانتی دون تاسی وحی های دون الحمراء لو بحية أد مصيبة بدن ومدة سومالية نتمان وضد بدن أو أي متقانة دباتوين كسو قارين أي جراني هنا ضد كاس يعني كم ده هاي دونتا ضد كا أدير كي عرور دلي أو سديدة هي هاي ده أيا كم من نقطة ضد كي أي بدو لدك تي هل كا وكبد بعدي هل عنق بقى وكبد بعدي عنق جاسنا إلهي وحوقة لجاي نن متقنا إيشك عروتي كلا بدل النقطة
دكتور بنقضي دكتور وينه وحنقضي ولي سيرجنا أو كونسلتنت أو حد يو كي كشخية مركزات كي وحكم دها علمي كبد بعدي دونت مركا إن روانتي مصيبة هاي إلى يوحنا كبرية دات كي دونت أكو وحيلو بي إنه دمبي قدر عفا جانة الفردوس أنا كور رابيو إن أنا أنت أنا نجهرني كلي طبعا إن جنوب وح ويش وحبه أنت إن لقى ما هذا نقه إن أي تاريخ لا صابر نكتي وحنس رومي سنة هاي إن أي قيب كلية أي كصابر نكتي مركا قيبة بدن أو قصة لحيرة أي جرا أوبه عن إن قلن لقاط طبعا إذا وحوي إيش بيفدي أي نجح غرفته بيفدي مركا نجح غرفته موجودة يا كدلاعة موجودنا موجود والبويكاح حولي يا كدوان تهاي نقاق يا جهة أنت ما مركا قصة سيد جود أي أود المرتي إن جونية أو إذا شخصيا يا قويس كده كسو جاري لكن قصوين فربضن أي كفر عمي مشاس markaas kuwaasna waxa loo baahan yahay iyadana in ay gaaraan ay qeyldaantu ay gaarto dadkii wax ku yeeloobay ama dadka wax ka og xogtaas in ay soo qaadaan oo la qoro si mustaqbalka jiilalka dambe ay uga faa'iidaan waxaan rabaa in guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa soo dhaw waxaan rabaa in aan u dhiibo Dr. Wafa oo goobta ku sugan buugan wuxuu ii xiisa geliyay oo gaar ah waxaan jeclahay buu aqoran sababtoo ah waxaan jeclahay wax xaqiiq ah aan sheekadaana xaqiiq ah waayo hakalo isii xiisa galiyay oo waliba aan u imi in uu joogo markhaati nool oo qofkii qoray ama qisada ay ku dhacday baa nool oo nala jooga marka wax way waa taariikh nool oo markhaatigeedii uu nool yahay way ku tir ku teen maaha waa xaqiiq dhacday way tan kale wax weeyaan wuxuu saameeyay buugaani wuxuu ka tarjumaya dad aan hadlin buu u hadlay dad aan soo gaari karin hadda buugaani soo gaarsiiyay taariikhda dad iimaan doona dhalan doona kumaan kun sano dambe buugaani taariikhdoodii iyo dadkoodii waxa ku dhacay ehelkoodii buugaarsiin doona marka buugu uu ka da'wan yahay taariikhdan oo kale oo xaqiiqda oo dhacday waxa loo baahan yahay in la hayo la gudbiyo oo waliba la qoro la raadiyo dadkii taariikhdan ku dhacay la raadiyo dhowr arrimood buu faa'iido way ka leedahay waxa weeyaan number 1 waxaan dhacay inay mar dambe dhicin dadku markay wax ku dhacaan qofka hadii la yiraahdo halkaas tuug baa jooga dadka toorreynaya noqon laga madam aadiyo waa for sure waay marka taariikhda in la qoro waxay ku fiican tahay jiilalka dambe ayaa wax ku qaadanaya buuggan waxyaabaha kale oo igu xiisa geliyay waxa way wuxuu igu dhaliyay inaan fikiro waay wuxuu igu dhaliyay markaan waxaa ii sawirantay dadkii qaxay oo doonta raacay health and safety ma aqoonin mataqaana ma dabaal xitaa ma aqoonin dadka lama barin wax la yiraahdo citizenship macnaha waddankan waxaa jira maada citizenship la yiraahdo laba qof kasto oo isku waddan ah say isu badbaadin lahaayeen say isu waxayn lahaayeen say isugu dhegi lahaayeen say afkaar midaysan u lahaayeen dadka waa la tababaraa inagoo tababar qabin inagoo health and safety aan aqoonin inagoo dabaal aqoonin inagoo mataqaana kala cararayna inagoo dhaqaale fiican xitaa noqonin inagoo fuujirka ka sii fakerin ayaa waxaasina qabsadeen waa xanuun aada u tiro badan waxay faa'iido ka leedahay buuggan oo kale wuxuu ka faa'iido leeyahay jiilkeena dambe cun aan hooyaday dabaal ma aqoonin meeshaasna way martay ilaa baa badbaadiyey laakiin maanta waxa weeyaan waxaan ku fikirayaa wiilkaygu inuu dabaal yaqaano ama isagu dabaalan karo marka buugaan sida aad u aragtaan aan hadda uma arko haddaan akhrin lahana waxaan aaminsanahay inaan ka sheegi lahaa waxyaabo badan marka waa taariikh nool ummadana u haraya loona baahanyay balse aan u yeero marka hore cabdullaahi maxamed cabdullaahi dheere oo goobta u sugan waxaan idinka wakiilahay idinka la jooga badda badda marka hanixina waxaan idin sheegayaa shuruucda badda sharciga badda waxa weeye doontu haddii ay buuxsanto oo 10 qof loogu talagalay qofka COVID-19 waa dilaa kow aabaha haduu yahay waad ka takhalusay sharciga badda waxaan kaloo idin sheegayaa gawaaridu lugay ku socdaan steeringka waa lixlixsan laakiin annaga qolo kala dhan la shaqeysa oo aydan aqoon qolyahan la shaqeeyaan waa labo wax oo qarsoon labada waxoo qarsoon mid gacantaan ku garanaa hadday
arrinku dhow yahay hadii kalena shan daqiiqo baanu eegnaa candhuufna waxaanu marinaa gacmaha gacanta waxaanu gelinaa badda haddii baddu markaa ay ku jirto wax la yidhaha rolling wax la yidhaahdaa sea current iyadaa ku wada mid kalena waa dabaysha dabayshaas waxba kama qaban kartid waxaa la cabiraa isbiirka ay ku socoto dabayshu candhuufta halka la mariyeyna waxaa la eegayaa meesha ay ka soo baxayso marka waa inaad meesha fooda saartaa taasaa waxay samaysaa mawjada allahu naxariisto macalimintaydii waxaa ka mid ahaa nin aad aada u garan insaan la odhan jiray maxamed shabeele waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray dhega weyne waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray yuusuf aar ducaale shaysa waxaa ka mid ahaa kabtan maxamed waxaan umalaynayaa wixii baddu hadda way naga dhammaadeen walyihiina reer bariga doon degta jinow waan ugu mahadnaqayaa waa doontii labaad oo ugu khasaaraha badnayd taariikhda hadda inta noo qoran doonka baa ka horreysay la odhan jiray lufato waxay ugu naxdin badnayd magaalada berbera ayaa nin baanu saaxiibahay magaciisa ma sheegaye bangiga ka shaqeeya goor casar ah anigoo markii ka soo degay waana yaryarahay ila kulmay wuxuu igu yidhi niyo israa'iil sidaa ku tagaa markaasaan ku warhead israa'iil maxaad ka doonaysaa wuxuu yidhi israa'iil 24 baanuhoo doontii lufato caruurtii ay ka tagto 24 wiil baanu ahayn oo mid walba gabadhi ku coratay 24-kayagii aabayaashay waa nool yihiin baa la yidhi oo israa'iil bay ku nool yihiin rabaa inaan israa'iil soo eego waxaan ku yidhi waxba kama jiraan badda hoostooda bay ku nool yihiin odayaashii jannaday joogaan iska jooga marka dee horta khasaaro waa jiraa aniga awowahay hooyaday dhalay hooyaday keligeed ba ahayd doon buu waday kabtan buu ahaa wacalayhaa lama hayo meeshii ugu dambeysana waxay ahayd inuu ku beegnaa markaa maydh iyo xiis cadarna doonta ka soo baxday allah yarxamu hooyadayna saasi keli ku noqotay laakiin anigu weli waxaan ahay badmareen inkastoo aan hadda daalay wax badan badda waa maray waana ugu jecelahay irsaaqad aan helodhan waxaan ugu jecelahay irsaaqada badda baddu waa ka irsaaqad badan tahay beriga wayna ka khasaaro badan tahay waxaydan ogeyn baa jira baddu mar baa jira ay qabriga la mid tahay waa goorma waa marka cirka iyo badda intaba uu roob ka da-ayo labadaada indhood wax ka badan ma arki kartid marka kabaatiintu waxay ku soocaan dadka wax la yidhaahdo hiddaha waxaa laga gartaa ninka awowka awow badda kusoo jiray kartidiisa iyo indhihiisa marka kolley aniga waxaan ka mid ahaa ragga lasoo soco oo la yidhaahdo ama ha tageen qeybta raadarada ama qeybta navigate-ka waana mahadsantihiin aada baan idinku mahadnaqayaa baddana way idinka raalli gelinayaa intiiba khasaara ka soo gaaray waxaan rabaa markaan nin cidu markaan u wareegayaa waxaan si wadajir rabaa inaan ugu yeero si ay munaasabada uga qayb qaataan doctoressa samsam maxamed faarax iyo doctoressa amaal saciid soo dhawaada si wadajir aan soo dhaweynayaa maanta waxaa iskugu imaanay maalintii ayeyday fadmacayna waxaa rabnay waxaa rabnay inaan ku siino hadiyad oo xusuus ku ahaanayso insha allah oo kasa waa yahay waa samsam iyo amal waa yahay aabe u mahadsan yihiin samsam way ka maqnaan weyday inaa ayageed goobta kula kulanto waxaan rabaa inaan cabduqaadir u yeero duxadaan ku qorahay
aan ilaahay wixii oo kale inuu kuma soo celiyo ilaahay badii iyo dhibtii inuu kuma soo celiyo ilaahay waxaa dib dambe inooma tuso aan buuggana aad u gata waana mahadsantihiin wayay waxaan taa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii lagu soo bandhigayay buugga xusuusta habeenkii madoobaa intiina ka soo qayb gashay intiina soo qaabashay waxaan leenahay kulanti wacan wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu